Assalamualaikum, Pak Ustadz Maulid Adil Diri OA Hormud ke Kuliah Damamul ke Dakala Jamaat Jumhuriya Kusuh Dawada Jamaat Jumhuriya Kusuh Dawada Kuliah Damamul ke Dakala Kuliah Damamul ke Dakala Wahai Kekuatan Tahai Afar Qaybot Wakala Business Administration Public Administration Banking and Financing and Accounting Kuliah Dua Hadir Diyari Sayyid Ma'alimin Iya Manhaj Tayyaleh Allah Uttala Gara Ilmu Sosara Ardai Somalid Ortiyaleh kuwaasoo haqab jira baahiyaha shaqo ee jira ama jiri doona haduu la yiraahdo. Kuliyaddu markii laga reebo casharada aad ku qaadan doontaan jaamacadda gudaheeda waxaa jiri doona howlo practical ah oo ardaygu u aadi doono jaamacadda banaankeeda isagoo u shaqeyn doono organization-ka jaamacadda saaxiib la ah. Qadaas ardaygu wuxuu ku heli doonaa khibrad shaqo taasoo ka kaalmayn doonta inuu markuu biri jaamacadda dhameeyo uu shaqo helo. Maxaa yeelay qof markuu khibrad shaqo uu haysto organization ka sii kasta soo dhaweeyaysa wa mahadsantihiin ku soo dhawaada jaamacadda jamhuuriya ku soo dhawaada kulliyadda dhaqaalaha ee maamulka wa mahadsantihiin.